qaar ka mid ah iskuulaadka ku yaala gobolka waqooyi bari ee dalkani Kenya oo horey markaasi kaalmaha hore uga gali jiray imtixaanaad sanadeedadii la qaban jiray ayaa waxaa lagu soo warramayaa in sanadkan ay markaasi waayeen kaalmihii ay ka gali jireen iskuulaadka dalkani Kenya. Wariyaheena Haashim Awbaraar ayaa warbixintan magaalada Garissa ka soo diray. Wasiiradda Tacliinta Amina Maxamed ayaa shalay shaacisay natiijada imtixaanka dugsiga sare sanadkan ayaa ah mid isbeddel cusub ay soo iifayaan Garissana iskooladii horbuudka ahaan jiray ayaa natiijadooda dib loo dhigay sida iskuulada Ikhlaas Secondary School Al-Azhar Secondary School Dadaab Secondary School Haluqo Secondary School iyo qaar kale oo badan wasiiradda tacliinta ayaa sheegtay in iskooladan laga shakiyay natiijadooda balse ay si degdeg ah bisha Janaayo u heli doonaan natiijadooda kama dambaysta ah. Withheld results of some centers, of some examination centers. These centers will be notified of this decision as soon as the results are released. Ilaa 100 arday oo imtixaanka qaran ee sanadkan u fadhiistay ayaa rajo xumo la kulmay imtixaanka KCSE-da. Most of these cases were detected and dealt with on the spot, thereby preserving the integrity of the examination process. Arising from these offences, NEC has cancelled results for 100 candidates. Garissa gabadh ayaa ilaa iyo haatan inta xogta la hayo haysata calaamada ee meenastaasi oo ka socotay iskuulka gabdhaha ee Umu Salama waxaana la tuunsan yahay in Qadra Axmed Cali inay noqon hayso gabadha ugu horeysa guud ahaan gobolka Waqooyi Bari Qadra aad ayay ugu faraxsan tahay natiijadeeda waxaan helay natiijada ee meena aad baan u faraxsanahay maanta ee waxaan u mahadcelinaa Allah subxaanahu wa ta'ala marka labaad waxaan u mahadcelinaa waalidkii oo iga garab tagna waxaan jeclaan lahaa marka saddexaad inaan u mahadceliyo macallimiinteeda oo hormuudka ee mustaqbal Macallin Cadow oo ah maamulaha iskuulka Umu Salama ayaa sheegay in ay eeg ka sugahayeen laakiin sida uu sanadkan imtixaanka u aadka ay u riyaaqeen natiijada ay wadato Qadra Cali. Imtixaamihii hore horaan sameyn jirtay eeba keeni jirtay. Maan filnayna eemaanis keenaysa eebanka aan ka filnay. Alxamdulillah. Waxaan mahad u celinayaa macallimiinteedii qaar transfer aadeen hadda la soo hadleen. Qaar joogaan ayaan mahad u celinayaa gabadhan ay aad u ilaalinayaan ayadii ku kale oo laga ilaalinayay inay natiijo ka dhacdo. Waxaa kaloo mahad u celinayaa waalidkeed oo haddii jeer aan xariirnay oo haddii jeer maartay aan ku waaninay gabadhan maartay inay waqti la siiyay ku harsato. Nuurto Xuseen Sheekh Khalida. Hooyadeed baan ahay Qadra ma waxyaala oo maala yacni kuma ay gelaynin Haashim Maxamuud Baraar RTN Garissa.